booliska dalka Netherlands ayaa soo helay qoys 9 sano ku jiray dhulka hoose dhisme ku yaala gobolka Drenthe, kuwaas oo la sheegay inay sugayeen in qiyaamaha u dhaco. Wararka ayaa sheegaya in laamaha amaanka ay arintani ka warheleen kadib markay mid ka mid ah dadkaasi uu banaanka u soo baxay laguna arkay baar lagu caweeyo. Ninkani oo ay da'diisu tahay 18 sano jir, qoyskiisa ay ka mid yihiin dad uu da'dooda u dhaxaysa 18 sano ilaa 15 sano, ayaa ku noola guri hoos u dhisan oo ku dhex yaala beer ku taala gobolka Drenthe. Curadka qoyska ayaa la sheegay inuu banaanka khamri u soo doontay. Shaqaalihii baarka ayaa telefishinka RTV u sheegay in ninkani uu doonayay inay dadka ay caawiyaan. Ninkan oo markii hore la xiray ayaa la moodayay inuu yahay aabaha dhalay caruurta laga soo helay godka. Warbaahinta dalkaasi ayaa ku soo warantay in qoyskan ay halkaasi ku jireen in muddo, iyagoo sugayay qiyaamaha. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dadka la helay uu ka mid yahay aabaha caruurtaasi dhalay. Milkiilaha baarka Chris Waterbeek ayaa faahfaahiyay sida ninkani uu ku yimid kuna dalbaday 5 dhalo oo khamri ah oo markiiba cabay. Waa la sheekaystay oo waxa uu ii sheegay inuu soo baxsaday oo uu u baahan yahay in la caawiyo. Kadibna waxaan u yeernay booliska, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, Warkistar TV.